mas-uuliyiinta ugu sarreysa Siilaanyo National Library oo uu hoggaaminayo Axmed Daahir Cilmi iyo sidoo kale maamule Khaalid Axmed Ibraahim ayaa maanta waxa ay Kumbuug oo isugu jira dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo qaar kale oo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta ardayda guud waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Dami Public Library. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Siilaanyo National Library mudane Axmed Daahir Cilmi oo ka warbixiyey bogaagtan kunka ah ee ay ugu deeqeen maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Dami. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta in soo booqano Dami Public Library, soona gaadhsiino 25 kartoon oo buugaaga, inoo isugu jira culumta kala duwan, in Yaasir Cali Faahi oo runtii hawshan hormood ka ahaa, iyo dhalinyaro kale oo in Maxamed iyo rag kaleba ku jiraan. Markii arrinka inoola yimaadeen, runtii annaga farxad weyn bay noo ahayd. Waxaanu jecelnay inaanu laybrariyada dalka iyo gobollada iyo degmooyinka iyo xaafadahaba inaanu dhiirigelinno. Iminka hooyadii kaasoo arkayaa dhalinyaro badan baa halkan wax ku akhrisanaysa. Runtii hawl weyn oo wanaagsan baad qabateen. Waxaanu jecelnay weliba inaanu si gaara Dami Public Library aanu uga warhayno insha Allah. Kolba wixii buuga aynu na soo gaadha inaad qaybtiina ka heshaan. Haddii la idhaaha tababarada aanu siino laybrariyada dalka, inaad insha Allah tababarka u horreeya aad kaalinta ugu horreysa aad ka qaadataan. Haddii la idhaaha way wax weeye, wax akhriska iyo qoraalku qiimo weyn bay ubadkeenna iyo generationka soo korayaba u leeyihiin. Inaynu kuna kobcinno marka yaryihiin waa muhiim weeye. Waa imika laybrarigana dadka xaafadda deegaanka mooyaane iskuullada ayaa iman karaya, reading club baa loogu samayn karayaa. Haddii imika class walba maalin la keeno 2 saacadood marka yaryihiin akhriska, bugaagta sheekooyinka loo akhriyo aad bay xiiseynayaan. Waanu garan karaynaa markaynu yaryarayn ama horyarayn ahaadaan ama doyinkeen ama ta marka sheeko lagaaga sheekeeyo aad baad xiiseynaysaa diin iyo dacwo. Marka bugaag badan oo sheekooyin noocaas oo af Soomaali iyo English baadii la turjumo oo af Soomaali lagugu sheego, qofka akhriska u jeclaysanaya buugguna runtii demkuna garan karayna. Intaasoo buugo dad aqoonli ay qoreen, markaad buug qorayso wax sahlan maaha. Marka iyagoo aqoontoodii baa laga yaabaa 20 sano, 30 sano, 40 sano ayaa maanta inaga miiskeen oo saaran oynu si fudud ku helna. Imika sanadkii ugu yaraan 30 kun oo buug baanu dalka keennaa jaamacadaha dalka, ilaa 9 jaamacadood, ilaa 6-7 secondary school, ilaa librarida degmooyinka oo Kiinani ku jiro iyo xaafadaha ayaynu gaadhsiinaa. Waxaanu jecelnay insha Allah idinka Yaasir ahaan iyo tiimka intii kale ka qayb qaadatay iyo dadkii kale gacanta ka geystayba, runtii jasaakallaah baynu leenahay. Wax wanaagsan baad qabateen. Inaynu weliba taageeradeenna iyo aynu la sii daba taagnaano oo aynu sii ballaarino, aynu sii kobcino ayaa muhiima. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Khaalidoo maamulka maktabadda runtii isna sii dhow runtii xiriir joogtaa idinla leh. Aanu jecelnayna inaan runtii halka ka sii wadno. Marka aad baad mahadsantiin, jasaakallaahu khayran. Farxad weyn bay noo tahay in maanta Dami Public Library oo intaasoo buug taallo oo runtii saa u qurux badan oo saa u habaysan aanu nimaadno, jasaakallaahu khayran. Aad baan dadka xaafadda iyo maamulka ugu mahadnaqayaa. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maktabadda Dami Library mudane Yaasir Cali Faahiye oo aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta Siilaanyo National Library ee bugaagta ku wareejiyey maanta. Waxaanu Yaasir uu sheegay in mar walba ay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta iftiinka iyo aqoonta xaafadda Dami. Maanta maktabadda akhriska iyo qoraalka ee xaafadda Dami Public Library waxaa runtii noogu martiya oo nala jooga gudoomiyaha Siilaanyo National Library iyo sidoo kale halwadeenada aadka u fiican ee Khaalid gudoomiye Axmed Daahir. Runtii
markaanu barnaamijkan aanu la tagnay inaanu maktabadda ka furno xaafadda Daami runtii aad buu noo soo dhaweeyey. Waanu nagu farxay. Waxaanu runtii noo sheegay inuu mar kastana na garab taagan yahay wax kasta oo aan u baahanana runtii uu nagala shaqeynayo. Maanta alxamdulillaah isagoo socda ayuu yimid gudoomiyuhu, waana noo sharaf, waana noo karaamo, waana u mahadcelinaa gudoomiyaha. Runtii waxaan oran karaa Siiraan Library wuxuu na siiyey gudoomiyuhu buugaagta ugu caqiibada badnaa. Runtii waxa weeyaan 25 kartoon oo kartoonkii ugu yaraan ay ku jiraan 20 buug ilaa 30 buug. Runtii buugaagtaasi waxay isugu jiraan qaar aqoonta iyo qaar la akhristo sida sekendariyada, jaamacadaha iyo dugsiyada hoose. Runtii gudoomiyuhu noo garab taagan yahay, markasta waan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale halwanaanada maktabadda Khaalid isna waan u mahadcelinayaa. Gudoomiye, insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu markii hore aanay noqonay mar kasta aanu xiriirka wala joogteyno. Sidoo kale dhalinyarta xaafadda aada waxay ugu xiran yihiin maktabadda Siiraan Library. Runtii noqon maysa hadduu Ilaahay raado markii ugu horreysay, mar labaad iyo mar saddexaad inaad soo booqatid oo contributionka iyo xiriirka jaamaca labada library runtii aan wanaajino. Aad baan kugu soo dhaweynayaa Axmed Daahir gudoomiye, kusoo dhawow waa library-gaagii. Runtii waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale marwada madaxweynahii hore muddo Siiraanyo, Marwa Aamina Waris, oo runtii contribution iyo garab istaag noo muujisay. Iyadana waxaan leeyahay jisaa kala kheyr kolley waa hooyada qaranka. Runtii waxaana dareensiisay inaanu qaranka wax ku leenahay. Iyadana waan mahadcelinayaa Axmed Daahir, Nuux, Nasabka, Sahan TV.